tansano oo taariikh maamul iyo dawga fahansan iyo carab dhowr bulsho waa inaad doorataa aniga waxaan ahay reerka maanta embiga ah nin reer cali baan ahay nin reer yuusuf cali baan ahay nin geedi yuusuf baan ahay weliba ciddii xoogaa laga yardabeeye dalal geedi baan ahay horta reer riigdam ana ducaan inii wadaa duca yaa inii wadaa ilaahay muraadkiina ha saalo meel dhib badan baad degantihiin oo mane eh ma dhar keyr lalahna siiyo ilaahay meeshiina ha nagu ilaaliyo nin baan berilo dooranay qofku waxbay ka hallaabi karaan waa bini aadan ninki waxba ka hallaabeen candhadhiggiisa inuu xumaa waa dhici kartaa candhadhig soo ma jira wax la dhaho inuu xun yahay dadka waxay dhahaan magafayaal iyo dadka markii la doorto ninka uu fiican yahay laakiini candhadhigga hadduu ka hallaabo meeshaaseyto dhib baa ka imaan aniga legdheera kuma nooleen inta badan laakiin meel ka fog kuma nooleen dhadhaa baan ku noolaa dad badan baan la soo shaqeeyay mutacalimiin oo maamul hayeen ani aqoontaan u leeyay wiilka cabdiqaadir ah waxbarashadii yaraanteenni isku meel baan wax ka soo baranay waa nin run jecel run dadka la doortane hadday un laba shay u samayn lahaayeen dadka maaba dhacen run inay sheegaan baahidana dadka maba qaban kartide riigdam maxaa baahi ka jirtaa toban shay bay sheegayeen laba keli u qabo laba muhiim ah oo biyo ka maxaa la jiray u samee oo waari may sida warha ka hara ah iyo run telefoonka la qabto waxaad qaban karin moolaado ma heli kari inta un bay dadka rabaan ka waxaan idin sheegaynaa ninkan waa nin raacale ah waa nin boskoosbigale ree ibrahim cali waxaan maqli jiray maamaha oo waxaa jirta aadan kheyr iyo ceeb yaa u dhexeeya baa la yidhi cali garaad baa la yidhi hadda waxaan taagan ibrahim cali iyo ceeb yaa u dhexeeya carabduur ninka nin looga sheegto
dad looga sheegto yuu leeyahy maxamed waa kan mood buu leeyahy wuu dhiman karaa maxamed farxaan aw maxamed baa dhale cabdul meequu dhale maasha allah ani waxaan soo geli numberkaas afaraad saaxib ana hata waa laga sheegan karaa cabdiqaadir wuxuu halleeyo waan badiyey walaalayaalow kulankeena kan kali ilaahay kama dhigo waa ini ducaynaynaa ninkan nala qaada ruux walbana isku day inaad saddex ruux soo jiidato kuurahana waa hal maalin aroos weyne yuu baaqani kuurahaada mahadcelin baan haddana idiigu dareynaa oo ilaahay baa mahad iskale magaalada aan joogno ee riiga yaa mahad iskale sidaad noogu soo baxdeen inaad noo soo dhaweyseen marka saddexaad waxaan u maleyn ninka hadda baarlamaanka noogu jiro ani abookii baan nahay labadaanada aabba waa isku hooya dhalasho waa hooyaa la yidhi soomaaliya saasay dhahdaa labadaanada aabba waa isku hooya ninkaa walaalkii hadda wuxuu sheegay candhadhigii inuu xumaaday candhadhigii xumaadaanba yaaba noqda ani marka waxaan mid cusuban usoo qaada cabdiqaadir carabduur maanta waxaan usoo wadaa adi haddii candhadhigii aada noqotay shafdhigii cowlahanad u xumaatay maxamed carabduur muu ku dhaamaa oo waa walaalkaahay ceebtaada uu qariya oo cilladii adii kaa imaatay oo raadkaada ood ku jijiidaa ilaa inaan iska raacno ma aha gafkaadii inaad garwaaqsato ood garata way fiicanta hadal lama badiy lamana beetiya soomaali ani haddii aan shafdhigii ahaa sidaasna aan saaki taaganahay wixii kalena waxaan u maleyn inay un wax meel iga maraay uusan jirin ontaagida isku wada raacayno meesha u dambaysa hanta taagan nugareeg baan wadnaa cowlahan turacdii jibraa'iil baa soo qaaday cabdiqaadir cali baa qaaday yuusuf cali baa qaaday geedi yuusuf baa qaaday kheyr geedi oo anigiiba oo shafdhig ahaa baa wadaa inaad nala qaadiin baa rabna cabdiqaadir carabduur maanta baadiyaha markii la joogo dhaqan baan lahaan jirin soo ma garanaysiin waxaa ka mid ahaan jirin hadduu gabadh guursado gabadh ah hadday dhimato tii rabi u imaato xiskiisan waxaa la dhahaa jiri jiro soo ma jirin marka xiskiisankii aa la siini tii horo midkii hagaajiye sodohdii hagaajiye dumaashadii wanaajiye saadidii wanaajiye sodogii wanaajiye kaas baa la dhihi warkal hilbada raacule hadday gabadhaamada tii horeedi ka dhaba tan kale halagu dara laakiin haddee sodohdii khaati bile kaa taagnid saadi warkiisa jirin dumaashi kaa maarata warkeeda jirin waxaa uun la dhihi tiiba hadduu ilaahay dhexdaagni ka bixiye raxmtinimadaanada bas intan ha ku ahaato un ilmihiun baa lagu dareeri warmiuna kala dareeri marka waxaa dhacde nin bay saasoo kale ku dhacday marka xiskiisa muu soo gantada markaasaa waxaa la yidhi waa lagu soo tashan baa la yidhi wuxuu yidhi nimada waxaad yeelaysin ii soo tashada ninkii dhaho ninkaa gabadha lama siinaayo ninkaa nin xun waaye wuxuu dhaha laska qabto tiisa ina u meel marto buu rabaa sooma hadda waxaa u maleen tala way soo dhammaatay inay riiga daatiin waxaan doonayna waxaa waaye isbeddel baan raayayna wiilka maanta aan wadnaa wiil raacale kan ku sii jirana waa raacale ku kala ku soo yaa socda iidan annaga maxaa waaye kan ku jirana waxba ma ka sheegayno soo garan maysid kuwan kalena hadda wada cusubiin sooma marka kuwa cusbaa ee socdeen annaga kan baan kala soo dhex baxnay intaan fiirin asbaaba dadka lagu raacay oo badanne way iska jiraanoo museygaasaa hadda yaaba ka dhawaajiyeyba ninkaan la soo baxna annaga marka ninkan waaye oo ninka aan doonayno 2022 inuu leg dheeraa noo masalo aan doonayna baarlamaanka inaan geyno asaga waaye aleykum ani kulle in garanna way jirtaa intaan garanayn waa axmed barre xasan marsame waxaa weeye wiilishan soo tartameen iyo kii ku jiro waa walaalhan waddankeena u dhasheen hase ahaatee annagaa wada garanayna haddana oo asalkoodii noocoodan ku xulanaya ninkaas iskamaana soo qaadin cabdiqaadir asalkiisaan sii raacna waad garanaysiin asagoo aan meel aana geysanin ayuu talnimadiisii duqi waad garanaysiin asaga maxamed oo u dhashay waad garanaysiin wuxuu ka soo qabtay tol mase uu qabtay mase uu tare iyo naxariistiisa in badan waxaan inii sheegaynaa dadka waa walaal ree habeli waxaa midna ma jirto
qabyaalad ma jirto. ninkii wax gal lan baan soo xulanay. ninkan gaashuhu ku soo dhex bixi waayo xalay yaabe horey laa inta ka horreysa. hadda waa la suwaayo waa la kala jibinaa. ruux kaloo lug geliyaa la le'e. maxaa la raacaya asalkiisa la qaana. aabihii weligii geed xaaji ma fariisin duca arduun naxariis allah sii. geed xaaji oo tol isku haysta weli war waxaan maxay ma horeyaayo war dadka isku wuu ka siisa aan xagu mari jirin ma uu fariisan jirinba. muslim in loo shafeecay ma wiyo xaaji weligii mugtiga. saasaan u soo xulnay culaa nagu waqaanaa waana la qaaday ma nala qaateen. ani waxaan sheegi rabaa warkaan anagu isa gaaban waxaad ogta waxaad ogta dilig weydi mogta waa waxa meesha ku jirin maxamed carudur ma garan iyo cabdiqaadir ma garan iyo waxaad ogta waad ogta dil weydi maxaad ka jawaabi lag dheera inaan badbaadino oo nin maaragtay hoggaan fiican aan doorano ma weligaana intaa ma ku socdaa ma weligaani wuxuu ku socdaa inaan hoggaan fiican aan helno hadduu hoggaanka kaa xumaado oo nin xun aad geysato dadkiinu wuu rafaadi dalkii wuu rafaadi laakiin haddaa hoggaan fiican meesha aad geysato waa halkoo shaksi oo xilka uu ku wanaagsan yahay dadkii iyo dalkii waxaa la arkaa inuu yara badbaado hoggaan xun haddaad geysatana waad ku rafaadi marka hataa diinta saasaa ku jirtaa maaha yacni dhaqan keli maaha hataa diinta hadduu nin fiican ku hogaamiyo oo iimaankiisa sax u yahay iimaankaa u fiicnaan ana haddani maxaan ahay firaac culma waxaan ahay nin ree shacdo eh waxaan lagu tilmaamaa diinta waa shacdo muusaa fiicnaa dadko dhan ma fiicno dad hadda waxaa soo kacay magafiyaal ka mid ah marka wax walba in laga fiirsaa fiican cabdiqaadir waan ka fiirsanay dhan walbaan ka fiirinay ninba had intuu istaawira anaa ka mas-uulle wixii dembi u geysto ana waxaa umala cabdiqaadir hadda dembi uu lagdheela la soo maagay oo uu dhihi bal jeebkaada ka buuxso ma dhici doonto ana fikradaasaan qabaa kulli in ay la qabti waa laga yaaba haddii hadda wax lala siin lahaa oo waan lala gelin lahaa oo qofka bani aadanka uu asxaan kuu sameyn lahaana intiina hadda meesha fadhi haddaan i weydiiyo war maxamed carudur maal aada goomanta meel muu kaa qaaday hal iyo laba toona maa sooma soo saas kuma jirto qalbiga nabad soo ma jirto haddaan su-aashaa idin weydiiy haddadka inta meesha fadhiyo war maal ay wax si kaa yihiin oo mana xoolihii ay kaa ooman yihiin arrin abaara iska jirta ciddan ay xaalad ka jirto taad maxamed carudur u kacday waa shanta hadda lasoo dhaafay waxa kale ka bax yaad maxamed carudur u tagtay war sidana ay haysaay waxaan rabaa inaad sidan i yeesho weji xun kamaad kale maa kale mukle ninkaas haddaan hadda xilka u kordhino qarash maa u dhiibanay arrinta nagu maamullaha maa u dhiibanay mooyi waxbaba arrinta maana gelin markaa fikradda annaga way naga dhammaysan tahay ninka haddaan shan sano geyni haddaan toban sano geyni wax ligdheeraa kaga maqan maba soo noqon karto marka inaan ninka markuu wax kuu gala wanaag u kuu sameeyo isna wanaaggii baa loo galaa ana waxaan rabaa kuuraha kuuraha maanta la ridaya waa ficil nin ree abgaan wareysa waxa yidhi war kuuraha iga waran aabo kii omanaha soo mu yidhi ana waxaan rabaa ree cali hadda soo ree cali islama joogno owlaha meesha isu ka taagan aabo soo kii aan ku ambaxmaa kuuraha soo kii aan ku ambaxmaa nin ree abgaan weydi daqa markaan su-aalo xaaladiisa aan la sheekaystana wax colooshaydii daqayo ii sheega marka ree cali waxaan rabaa kuuraha ridaysiin ha u ridina ficil oo la wiiloo ree cali looma kala ficiloonay waad mahadsantuu nagu leeyay maxamed carudur mahadsanid yaa la siin cabdiqaadir in la doorto soo iskamaan raacin malayn khiyaarta noo imaatay way hadashay wixii dan ay wateen bay noo sheegeen hor wixii dan ay wateen bay noo sheegeen martidii noo imaatay way hadashay wixii dan ay wateen bay noo sheegeen wax markii laguu sheegahayana wax kaa maqnaa in laguu sheegayo waxaad ogeyd in laguu keeno un balabadaa un weydo waxaan naloo keenayna waxaan ogeyn un sugeynay weeyo waan sugeynay waan sugeynay mid la iskagama faallaynhaya raac cawliyahan guudkiisa nin looga sheekeyn ma jiro ogaadeen baana looga sheekeynayninbo maxamed carabduur muxuu soo galay oo soo qabtoo tol u soo qabtay wax la isweydiinahaya maaha wax laga sheekeyn karana maaha wax laga sheekeyn karana maaha maxaa marka meesha yaallaa cawlahan awalba habeenba nin unbuu doorin jir weliba siba ree cali awal nin uu laba koor ku ceshadaba lama arag awalba nin hor unbaan doorin jirne wiilka hadda saaran khayr allaha siiyo wiilka anigu wey waa la doortay wuu soo galay awiil ree cali ceeb ma qabo ceeb ma qabo laakiin xeerka annagii soo ma ahayn kolkuu mid aan sanadkan saarno midkoo kale haddana sanadkan damaansiinay soo ma ahayn
dhammaantiin mahad baad leedihiin hadalka waa la dhameeyay hadalka akhyaar baa ka hadashay kadib magaalada magaaladan hurtiin bay tashatay siday inii soo dhaweysay baad ka garan kartiin wax dambe oo tashi ahoo loo noqon hayo waa siduu sheekh maxamed ubay sheegahayay ma jiro tashi dambe waan soo tashanaynaa ma jiro taasaad ogaanaysiin haddiina maanta noo imaaninne tashigaa wuu noo yaalay waanu ka dhamayn lahayn waxaan idii sheegi boqolkiiba boqol waan inaqaadnay haa riig haddaan nahay boqolkiiba boqol waan inaqaadnay sidaasaad ogaanaysaan waxaan idii sheegi magaaladan baahi badan bay qabtaa dowlad bay u baahan tahay cadaalad ah ninka hadda meesha saaran annagaa geynay waa walaalkanno ma caanayno waxba kama sheegayno laakiin ugu xasuusnow labadaada wiil ee curadka iyo midka ku xigo markaad maanta mid geela intaad raaciso aad u badu wayso maxaad sameen kii kale haddana raacin aabobal adi joog soo madaysid maanta sidaasaan rabnaa ninkii hore wuxuu qaban karay wuu qabtay ma eedeenayno ma idaacadeenayno waa walaalkanna laakiin isbeddel baan rabnaa baahida annadii baa sii korodhay
شنتي هور باهي دي آغمي باباهي كالو بغن كسي دمتي عيلكي شن سنة سورنابا هدا مال وخو نغلي كسمر او هدا آغبال آنه تاو عمد كل معلمين لو ما هيو حق الدين تا تدكو وضد اسلامه مساجد كوانا ودو دونسان يهي دكسي وانا ودو دونسان يهي حق عافمات كا وان لي لنا اسبطال ما هينو وحاسو اذل ايا وح كلاب بضن او افكا انا كو كوب كرين او باهي با مغالي نحت الله وغيو ايكا لاين وان صامرنا انا كولي قوب جوك بانا شي بناني بانا شي بولي بانا هادنا نيكو وحقال كيسي هاري وحقال كيسي هاري نيكسا لوغي هاي وحقا جنا ما هاد عبد القادر بل هال مران جينينا هديو سي سي ان كفلين اون قوي مر لواد بابا سي جيني نابو مركان قال عصي وهذا وانا وانا سمعين جريه ساد هدا ويوتو ساد هدا انا اركون كو سا استاك هدي لغضوا ويوتو يا اول بوين جرت بانا مالها عسكو الله بي انا دا داير مهدو عايس بالي دها ما دا عم مسكين كميه مرتبة المعذرة إما نصوص سلانتي صار نصوص سلانتي بعد ما هسنتين وحنيني شيء غير هوا ولا الله يو ما رحني ما بقى ما أنت كلام بالله بن مركز تأمين بإيمان سئون دورين إنهم قادين واسدوا فجأة رأيني شيء ما قالوا لي طبعا سنة دكانت أنت إذا كنت معنك يصدق تجيت كم كل يريد جرا وحنا أيقون بحمد صدقني ما قال أنت تقلب أنت جرا هذا هل هالجرا يا بحده هل كجيت يا جاش كل اللي بيجا بس كويه اللي بيجا سمرتي اللي بيجا سجيت واحد كويه اللي جاي كعروت يدوس وخلد كتان بكرة وين بكويه اللي بيجا جيت بس كتان أنت جرا ماشى كبعض أنت ماشى ده وأرجع حالك سي أنكن يا كبح ما أنا كان صدقني يا هذا أنت لنا أنت على كويل بندورين أن قال إنه أنكفين ما قال إن أنت أن قال اللي ولي واحد طوق ما أبو النقطة هذا وجه هند ما شنو سا قبلها الله سكوا مرخم مقلة ريا وقبلها أبي يا شرمانته هذا الله سكوا مرخم مقلة جرعة إلى كذا قبلها الله سكوا ما هي القبر ما شكا الله سكوا ما مقلة وحكا الله سكوا ما هو ماركن قفك ولا لا وقوبة هن همك كله يا دهيس أذين حتى أقول كرتا أنا قا أتشن أريجيك أنت أسكو إيمان علماء قرك ما يقول فريسين أتشن أنا أسكو أفكرن أنا عرب دور أنا قادم أنا أسكو أفكرن يا وحان سوى إن وحوا أنا بحن هن أنا عرب إلهي بعمل هله وحوا أنا بحن هله ساكت أنا عرب ولا يسمع إيمان بعس دهن البو انا نستهين بان اني فريسن اون ان قام ها واي انو شركه هرتي دعان او قبل لكن قال قال كل شيء سمته وصق على بيك ابراهيم راجع عبد كل البليه ان كان قال يا قال ابراهيم راجع عبد كل البليه وصق على خب بيك قول حكاي شيخ قال كان يقول هذا مو سوق قال انت ايش انا سوق ام باي وأنا أقول لك أن هذا هو الرجل الذي يحصل على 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 وما سنتين سأقول له يا رمائي ما ربر ما تلو صدرت عبدالقادي على الدور إلهي ونو قولن أدل الله يا واقم إلهي ونو قولن ونو قولي سينا إن شاء الله تعالى قلب كنا الله قال إياك أنا وعانا هاي ريريك ريريك أدانا هاي ماشن أوار بضن بانكو يانوكو قبسطي ما قشاه ماشي أنا أربعة بانو قبسطي أبى أرتد دعوي
dad iyo dunyo uu la nuglaaday dunyana ay ku tagtay ee nalaga kala cararay anaga ilmaha kaliya aan ku soo harnay ee ilaahay magatiisa tahay mashiintaanada ay naga halaawday salaadi dhaanki aan dhaamina maqrabki uu meeshan imaanayo hadda soonki dhexdiisa u dambeysay ilaahayna raxmad nasiiyay marka anaga aan isla hadalnay kuuraha meeshan maanta yaalay intan qof ee ku nool wax cadad iyo xisaab lama laho ma aho meel kaloo aan u wadno ma laho walaalkan baan la rabnaa kuurihii inigaa iska leh laakiin meeshan ilmaha mujaaco badan bay nagaga muteysteen aan badan baa meeshan ugu qabsatay dhaanki dhagta salaada imaada maqrabka u imaan intii tagweyne iyo baraki wax biyo nooga sakayaan ma laho mashiintaa meesha nooga suran inii naloo soo jiido oo ilmaha dhexdooda naloo keeno yaan rabnaa meel kaloo aan wax u wadnana ma laho sidiiyo nabad waa asalaamu calaykum rigdam walaale waa maasantiin sida amikan duhurnimada ee kulaylka nagu soo dhageyseen rig oo aad u soo baxdeen aqalliyii nooga soo baxdeen guryaha usoo tagteen oo qorax usoo tagtay aad aad waa maasantiin mid ilaahay baa mahadleh ilaahay meesha maanta ku kaan keenay rigdam annagoo nabadgelya asagana mahad buu leh waxaan rabaa inaan waxyaal yar ka hadlo waxaan ka hadlaayo markaa meelaha tagay waxaan ka hadla waa laba shay dan guud oo lagdheera kulli ee arrimo qaasaano ee meesha marka aan tagaayo hadda danta guud ee ladhe kana hadlay waxaan uga hadlayn maxaa waaye rigdam ayaa dhibaatadeed ayaaba badanbo oo ma arta maanta hadii aan waan geli oo waan ka shakeeni ayaa dhammaanin markaa tan guud waa tan guud wixii dan inii ah oo rigdam maanta dhibaato asatiin waad ka sheekeysan hadda adin maxaa malaana ber laga joogo loobo laga joogo haweenku soonki dhexdiisa duqan adeerka abtayga la socdle garaad war muxuu dhahay caawa hee magaalo waa la baabaaya koo biyo laga cabo mala ee saa fasho biyo noo raadi maxamed carduu baa raadiyo telefonks waan kari waa u dhe maxamed markaa tamo ku dhufta maxaa dhe telefonks waan waay isla markii maxamed carduul baa raadinde nin baa igala soo hadlay duqa xuseen u dhale iyo xuseen daher kismaa igala soo hadlay muxuu igu dhahay walaalow muxuu dhahay meesha magaalo caawasa biyo u leed falkeeda gal duqa telefoonkiisu markii loo soo hadlo wadami asaga duqdiis telefonka kula soo hadlo laguma soo celin karo haddaan laa usoo dir lahaa lacagta ma arkayaan asaga muxuu dhahay ugu soo dir gaarii muxuu yaallaa meesha lahdo barakiya gaariya leh waan u diri meeqaa biyo ku filan muxuu rasho toon kun bas ninka lacag soo dir haweenkii waxaad waxmalan biyo waan ila keenay marka haweenkii aada baan u fikiray bar magaalaha maanta haddii aan heli lahayn maxay samayn lahayd soonka oon lama dhammaadeen dadka badan way jiraan oo walaal way jiraan laakiin kolektolatu aan ila soo hadlay kalsoon sabab ma jirtaa un markaa dhibaatooyinkiina oonka waan ka warhaynaa mashiinta ina halaasanta waan ka warhaynaa waxay u halaasanta ina wax yar oo hadda maadan kolektu laga jira waan ka warhaynaa ee maxaa ballan eh kuwa horta maxaa ka harta loo bulato laba kuura karta xamalina baldooskana biyo nugu jiraan intaa maxamalina oon waa kabta ka faaynaysan maantaan soo kursiga ku fadhiisto bisha daan ku fadhiisto ilaan diiraad bil ilaan diiraad bil had diiraad ilaan diiraad bil mushiid wala gajin lacagta mushaarkeed wala gajin mushaarkeed u hore aan ka hagaajin maxaana filahayaa sanad dhexdiisa sanadkan dhexdiisa ina mar dambo gabdhahan rigdam ay ku arooreen dhabar dhabarka iyo caagaa soo diis inaad lisin maxaa yeele maxaan rabaa lacagta u hore maxaa yeele maanta horta dhulka waa dhibaatuu jira laki waa kala dhibayn hadda dhulkan macalimiin afrayni waa jirtaa dhibaato oo on uu jiraa laakiin inisaa biyo u dhow dihiin ayn biyo uma dhow tooda maxaa waa qorsho weyn bay u baahan yihin tiin laka qorsheen waay biyaha lasoo jiido oo inta la keeno biyaha lasoo jiido mashiinta la hagaaji ceelkan tunu jiraa lix kilomitr meelaha kenya loo soo qabta biyo laba boqol oo kilomitr dadka loo soo qabtaa haddaan biyaha soo qabanno oo qorshaha soo socdo ilaa duyirahad aan ka gaarno waal baan ka gaarno lacagta u hore maxaana u qondeen inuu jidkan meeshan biyaha nitala soo jiido maxaa lacagaas waxaana kaa lagu talagalay dadka in lagu baahi dadkaas un lagu bixiyo baahidaas oo keenta abaara ee qaxootiga keeneen maxaa yeelay qaxootigan soddon sano meesha degan maqdhow bay dowladda bixisay waalbaama bixisay maqdhow talaa ka mid ahaan leed marka ayana bisha inaan bisha bilaha u hore aan biyaha soo jiidno intaa ni keeno
مش انت انا هيكون ايام كده انا شيء ادوي له هذا ارنت كده ما عرفت شيء فكر ريك دام ولا جزت قري شيء فكر ما قاعد اقول واسو جزت قري 2017 على جزت قري ريك دام الشيف لوير كينيا ذاك يا جارس ذاك كل جلاش شيء اللي جزت قري شيء فكر ولا كاني ولا على مسار wax weyn hadda ku sii jirtaa mal wax la xafiis oo dowlad tu arinta ayaan adeer hadaan bish sanad ku horo sanad ku dhamaan ila adeer ayaan jifta walakin hadii aan kursi ku fariisay ila mudda kala sheegtay masajid way mudda kala masajid ka sheegtay wallahi oo maxal yaab leh intaan meelo soo marin meel chat ka sheegtay maan arkin waan ku meel chat loo sheegto aan ku taayada maxay ila adeerado أنا أسأني محمد فرسينا ذيك كلا أنا بدنا كنت كفرس أنا ذيك أنا بشار كده بيتري أنا ساق جاري خدم ساج مدرسة سكول هان دباب كسكول وانا لقى با دباتو سكول وانا لقى با استالا وانا لقى با تايو وات كام توافس ماتا لكنه إن الله لو بانين هدول الله جرادو هدي كل تكفر دون دوتين سكول كسامها معلم سامها معلم أنا كنت لجينا عشان تنصرو أنا لقديرة معلم كنت معلمين كفل أو تعبر والعكس أنا جاف أنا خبحن إلى جيرة ولو أدي أدي جيران دانجر سكول سو بجن سكول سو بجن أو دانجر تيم أو غارسيان بوندر لو ترجع معلمة تاسين نو كيان هذا سكول وان سكول وان جينا لا تخبحن وحكم بيجنا كوش لقيت سفر أنت أنت أوصل هذا وعروت ولا ليش وحبر أنا هذا حزبي وبنك التاجر حزبي محل أودين بلده ملحين محل نوع رأي الأودين كا هرت أنا سنة كورة سيسين هدي أنا أنسوقل وأدي أنسوقل أصلا وسوقل أنا كربان منكم هل كان دم الحين بينكم كرب بينكم نظيف جامع أصلا سو دورتين أصلا وحزب أسوأ يا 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 يسمع حاجة أصلا أولين كوكي شيئين إلى سو دورت عبدل سنة عبدل عبدل سو دورت أنت ها أنت عن لك هاد أنت عند أسكو هلنا ما أرتي طلبة ما أرتي مو هذا سه شقاوة نصف ذا نسه وأسكاشنا هنا نضيف حق كونت ونقص عين عبدول يعني حق دولة كم شقينا هذا ما الحين هدول رأي أنا غلط دي والحين يدنا غر أديم وكثير كذا شو دين أنا أساس كده وارتين ما كان تعلم صوت دورتا كأول عليا وما سنتين كرانا نسيو أنا قد شن ميل بس مرمنا قبل كان قد عهيا وأسيو سؤالنا هنا كرانا نسيو السلام عليكم ريكدام walaal wa ma santihiin sano soo dhaweeyseen sano u soo baxdeen ee hadal mid ugu wanaagsan adduunka maxaa waa in nin loo si tashaday oo aw soo gaar lagu soo tashaday wax leeli karamaha horta ku ma santihiin insha Allah du Allah naftu usimo aan raadow soonka inta maray ano timir qaybinaayo magaalo aan fiirin way run ahaanti warkeedana meel dheer baan gaarsii marka umad magaalo soo baxay meel ay soo baxay min duur beed meejaas hadda qof isku sheegay mal halkaas istaagay wallahi waa isku sheegay magaalada isha u taal ee sida aan jirig ahayd maanta dabalooska biyo ma gelin horta maxaa waay ilaahay ma hadla maanta baldoosku biyo ugu jiro horta ma had weyn mid kale walaalayaal maxaa waay abul aadmi maxaa waay abul aadmi asa shaahid isku ah hada meel aan tagno had arimi 1990 aan markaa wiilar baa 1990 maanta tagayna aan tagso 1993 bed 1993 maxaa sanad lagu jooga 19 sano نعم وان كان ما يجبر ما كيس ورر المجلس كومان هرتو ما دتك هرتو ما هاد إلهي ماسك له ما أنت عيلة كورة وسو استاجي وحبا سمين منا ملين هرتو ما إلهي أن كبر يا أما أن بري يا دتك نسكوم هذا إيه رجينا هاي ما أنت أنا وحبا هند دتك أوتر إيه استارق وسقانا إيه ما أنت عبد غادر لو دارنا حلك أن قوان حد حلك قبل الله نفضه مدن الأمسين دتك قلبك وقوه إلهين maalintaas wax noo tar maxamed soo wax maheen maanta la wax duhelo han weyniga dadka noo qabo in ilaahay naadan shiin minna ma dhacayso beena wax ku kaan been garee marna ma sheerun ba fiican siduu sheekha sheegay sheekh faarax rumbu sheegay been lagu kaan been gareeyo ma soconayso ballan beena ma soconayso insha allah bil masajidka asaga masajid baa diyaar ah cabaarta naga dhex jimeel ku dhiseynay oo duq waqf oo u dhiseynay edmeji afka u gelin ma soo wareejin karno wa meel ma jeel lamidka la insha Allah bidnaa kul ma ku tala galina
هدو إلينا سينا دون مساجد كاسي شيخ وراهو هدو إلينا نفط الوسمو مساجد كواب أنا قلق بنينا إن شاء الله مساجد دولة ما بيحسو ما هواي وأن أقال نجيب كوكا كان قرشو وأنا كنت لقالي حد أنا باللعب تلاوغات كذا يعصي حد أنا باللعب إنا مساجد كأندسن إن شاء الله بإذن الكريم